waa geeri naxdin leh, waa geeri tiiraanya leh, waa geeri damqasho leh. Rabbi naxariistii shanaha ka waraabiya Maxamed Cismaan Mire Sayid 20 sano ugu dambeeyay waan isku xidhnayn, gaar ahaan anagu qoys baanu ahayn, walaalkabay saaxiib ahaayeen ama walaal ahaayeen. Maxamed Cismaan Mire Sayid wuxuu ka tirsanaa bahda saxaafadda, door weyn iyo kaalin weyn buu ka soo qaatay horumarinta saxaafadda. Wuxuu ka soo shaqeeyey wargeyskii la odhan jiray Dawan oo ahaa guddoomiyihii muddadii uu joogay isbeddelku uu ka muuqday guud ahaan Dawan. Ciidamada biliisku ka soo shaqeeyey halgamaa buu ahaa. Waxaan taxsi u dirayaa ubadkii uu ka baxay oo ahaa 7 iyo xaaskiisii ummadda Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan baxda saxaafadda ayaan ka tacsiyeynayaa. Waan dareemi karnaa inay tahay maalin xanuun badan, murugo leh, laakiin waa maalin Ilaahay uu qadaray oo uu go'aamiyey oon cidiidiisa jirin. Waanu ducaynaynaa Sayid Ilaahay naxariistii shanaha ka waraabiyo, su'aalaha qabrigana ha u nuuro, innagana samiriyeyma dhammaantiinba ha inaga siiyo. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in 3 jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. Salaam aleykum. Salaam aleykum. Waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed. Ha u ogolaanay internet daciifa waqtigiina fiican in kaga ciyaaro. Dalba internetka fiberka ah mid xawaare badan, isku halayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac 8 8 4 gees ama 8 2 4 gees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.